munaasibadan oo ahayd mid lagu taageerayo musharaxiinta ka soo jeeda degmada Tillo Guuleed iyo maamulka magaalada Jigjiga xilalka baarlamaanka heer deegaan iyo heer qaran ayaa ka qabsantay magaalada Jigjiga waxaana ka soo qayb galay marti sharaf dhalinyaro iyo odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida waxaana ugu horeyn munaasibadaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida waxay ku haboon yihiin inay wakiilo u noqdaan shacabka xadiga badan ee halkan fadhiya iyo in badan oo kale xubnahaasina waa musharaxiinta halkan ka muuqda saas darteed waxaan idinku guubaabinayaa inaad adkaysaan midnimadeenna tan iyo intaynu gaarayno hadafka ujeeddada aan leenahay oo ah inaan guuleysano waxaan kaloon u mahadnaqayaa oon ilaahay ugu xamdidayaa dimuqraadiyadda noo fududaysay ama noo ogolaatay inaan annagu kiyoonana loo yeedhinin oona sidaa dharna loo odhanin iyo in hadhow toole haddaad saa u hadli weydo saa iyo saasaa lagaa yeeli dooniyo waa lagu marin aanaan ka baqaynin ilaah noo ahaysiiyey ee noo keenay isbeddelka sharafta leh ee xorriyatulqowlka iyo ikhtiyaarka iyo nin waliba ogolaashihiisa iyo rabitaankiisa inuu ku hadlo u fasaxina ilaahay baan ugu mahadnaqaya intaa kasoo kow shirkani waxa weeyaan taageerada musharaxiinta madaxa bannaan bulsho weynta beesha geri koombo ee ka soo jeeda degmada Tulli Guuleed iyo ismaamulka ismaamul magaalada Jigjiga shirkan waxa uu ku yimiday rabitaanka dadweynaha ayuu ku yimid intaasi kadibna waxa goobtaasi ka hadlay iyaguna musharaxiinta xildhibaanada heer deegaan iyo heer qaran ee degmada Tulli Guuleed iyo maamulka magaalada Jigjiga mudan ayaal iyo marwooyin inaan u istaago inaan ka mid noqdo xildhibaanada heer federaal ee codka shacabka inay ku tagaan raba danta iyo dareenka shacabka inay xambaaraan raba waxa kalifay tilmaamo dhowra marka aan ku arkay shacabkayga dhexdiisa shacabkaygu nabadgelyo ma haystaan shacabkaygu way baahan yihiin way barakacsan yihiin shacabkayga kaabayaasha dhaqaale cid uga fikiraysa iima muuqato saddexdaasoo la isbarbar dhigay dartood ayaa waxay nagu kaliftay intayn la eg ayuu shacabku u baahan yahay in ay yimaadaan dad iyaga matalo dantooda ka hadla mar walba waxa ay dhiba dhibaatooyinka ka jira maamulka magaalada Jigjiga taasay ugu horeyso tayada wada xumada master plan la'aanta khariban nidaam xumada sharci la'aanta ka jirta adeeg xumada ka jirta maamulka magaalada Jigjiga taasoo u baahan in laga saaro dhibaatooyinkaas nin aqoonteedii leh waa waxa igu sababay ama igu kalifay in aan isku soo sharxo iskuna soo istaago maamulka magaalada Jigjiga aniga oo ka faa'iideysanaya aqoontayda iyo khibradda aan u leeyahay dhulka ballaadhan ee ay degaan bulshooyinka aan codka uga baahanahay ee degmada Tulli Guuleed iyo kuwa heer qaran ku soo baxaya iyo kuwa maamulka magaalada Jigjiga ka sharaxanba waxaan leeyahay waxaan maanta iniga baahanahay hiil iyo hooba inaad nagu garab istaagtaan oo aad codka nagu taageertaan si aan u noqono kuwa si dhab ah inii matala isla markaana dhibaatadiinii ah hore aan looga hadli jirin u geeya meel kasta oo ay khusayso inaguna aad ugu diirsataan kagana raysataan xildhibaanadii hore aad soo dooran jirteen ee marka aad doorataan ay nigu dambayn jirta bulshadani waxay noqotay bulsho isku tashatay isla markaana isla garatay inay ciddii mateli karta ee codkooda u gudbin karta ee dhibaatadooda ka hadli karta inay si madax bannaan u soo sharaxdaan waxaan markaa halkan uga mahadnaqayaa xisbiga iyo isbeddelka maanta noo ogolaaday inaynu halkan intaan isugu nimaadno si xor aan u wada hadalno ciddii inaga rabitaankeenna aan u soo dhiganno si madax bannaan ayaan aada ugu mahadnaqayaa taasina mid la iloobi doono maaha waxaan markaa leeyahay bulshada dhallinyarada haweenka odayaasha iyo dhammaan bulshada qeybeega kala duwanba hadalka aan maanta halkan horkan niga leenahay waxaad noogu ducaysaan inuu ilaahay noogu gargaaro na garansiiyo isla markaana aan noqonno kuwa hadalka halkan ay ka yidhaahdeen beritoola marka ay soo baxaan shicibkooga insha allah sidaa ay maanta ku yidhaahdeen
بريتو له أقوى قبطة إن شاء الله إنه لعين نقدر نقول إنه قلنا نقول تاجرة سدام عبد الحرقة ورقة تلفزيون كاستار تشيك تشيك.